musharaxa golaha baarlamaanka gobolka Togdheer Cabdirisaaq Axmed Cali Cabdi Sanweyne oo astaantiisu tahay bakoorad ayaa safar dheer ku maray deegaanka hoostaga gobolada Togdheer iyo Saraare kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Yirowe Beer Unuuley magaalo yar Fadhixun Gaadle Gaatama Ulasan Higlo qararo iyo degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer musharaxa iyo wafdida uu hoggaaminayo si diiran loogu soo dhaweynayay deegaanadaasi kala duwan waxa uu dareenka la qaybsanayay daayar duqeytida iyo hooyooyinka ku sugan magaalooyinkaasi musharaxa oo safarka ay ku wehelinayeen cuqaal waxgarad dhalinyaro ayaa dadka deegaanadaasi waxa ay ku dhiirigeliyeen inay garab taagan yihiin musharax Cabdi Sanweyne marka musharaxiinta musharaxa saaran loogu sheegay wada musharax baynu nahay magacayna soo saarayna waxa la naf magac weyday ma facnaa weydo abba feenni waxba ay farin waynu hawlan ku wada jiraa rag iyo dumar musharax baynu nahay waxaan musharaxnaa idee waqtigaa marka inuu ku jiro waxaanu aadna waxaan uga rajaynaa inuu codadka ugu badan ee helana diyaar baynu nahay musharaxu kaligii gaar wuxuu ma doonayaa wuxuu doonayaa midnimada dadka oo dhan magaceena ayaynu soo saarinay diyaar sa uma nihin inaynu magaceena soo saarno inaynu magaceena soo saarno soo diyaar uma nihin qof walba qadiyadiisa iyo magaciisa ha ilaashado waxaan loo codeynayaa Cabdirisaaq Sanweyne iyo Cabdirashiid Macalin calaamadiisu waa bakoorad iyo 312 iyo bakoorad ayaa lagu kala calaamadinayaa muhiimaduna fartaasun bay ku jirtaa inuu socoreynaa u halgamaynaa u wada hadalkay u shaqeynaynaa waxa weeye magaceen magacaas hadduu dhacana waan wada dhacnaa haddaynu soo baxnana waa soo wada baxna waxaynu deyn la iskaashado oo dadku deyn iskaashaan bulshada waa laga maarmi waaye waxaan leenahay dee annaguba magacaasu maanu soconaynaa u shaqeynaynaa waxaan rajaynay naf magac weyda ma facnaa wey codka bixiya oo dala shaqeeya oo kaarka diiwaangeliya isaga codkii waa la dhihaya magacaadu waa qararo waxaanaba ayay ka tirsan tahay waa la rarayaa dadka dadka yaala kii kaadhka loo bedelay iyo kii kaadhka hore haystayba way ku dhan yihiin waan diyaarinay dadkii waa qornay wixii kaadh haystay halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan golaha baarlamaanka sharaxan Cabdi Axmed Cali Nuur ayaan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay beeshare xarbi halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa isaga iyo caqlada la socda geesta kale murashax Cabdirisaaq Sanweyne oo goobo kala duwan kala hadlay bulshada waxa uu ku baraarujiyey inay u diyaar garoobaan maalinta codeynta xasuustana ku hayaan astaanta musharaxa oo ah bakoorad iyo nambarka murashaxa ku sidkan ee Rashiid Macalin aniga astaantaydu waa bakooradda ninka la yiraahdo Cabdirashiid Macalin xildhibaanka kalena waa waxa weeye 312 doorashadiina 2013 ay dhacaysa 8 cisho ama 7 cisho ka hadhay hawshii way ina soo gudagashay sidaas ayaan isku ogaanaynaa khayr baan idin rajaynayaa waynu wada galay hawl baan wada qaadanay labada kursi inaan soo wada saarno kursiga baarlamaanka oo anigu aan u sharaxanahay calaamadayduna tahay bakoorada iyo kursiga deegaanka sharaxay Cabdirashiid Cabdullaahi Macalin oo calaamadiisu waa 312 doorashaduna waxay dhacaysaa 2013 wixii hawl looga baahnaa anagana looga baahnaa anaguna aanu soo fuur yeelo ayaa loo baahan yahay intan yar aynoo hadhay ma kala qoob qaadayno dee waa la idinku soo noqnoqonayaa waynu sarkay doonaa waynu isu iman doonaa telefoonadana dawna ka wada socon doonaa iyo wararka maxamed mataan gabalaax sahan tv burco